maanta barnaamijyadeenna ugu horreeyey waxaan kaga hadalnay goobaha ay kala marayaan dagaalka iyo weliba guulaha hordhaca ah ee SSC ay gaarayeen. Hadda waxaa idiin hayaa dhimashada dhowr sargaal oo habeenimada caawa ah oo hintooda laga seexan waayey Burco, Gabeley iyo weliba magaalada Berbera Hargeysa oo hintaas qabsatay. Baraha bulshada caawa waxaa ka yeeraysa tolo ayee dolal, tolo ayee hebel, tolo ayee hebel, ilaa dhowr sargaal baa matana maanta halkaas ku naf weyday. Bal marka hore waxaad ila daawata muuqaalkan hadda aad arkaysaan. Waa markii maanta ay ka cararayeen xargaga ciidamada mataqaanaa SNM-ta ee la baacsanay weeye. Dhowr goob baa maanta laga kiciyey oo laga qabsaday oo horay iyagay u joogeen. Saraakiil waaweyn oo ay ka shallaayeen oo in badan ay u ooyeen baa ka dhimato. Kuwan waa laga hayaa. Intaas oo waxaa la leeyahay dhalinyar ah. Waan u imaan doonaa barnaamijkan, taas waan kaga hadli doonaa. Dhanka kale, Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu qasrigiisa ku qaabilay isagoo maanta carafadii ama 9-aad maanta la soonaa afur u sameeyey qaar ka mid ah matana dhaqameedyada. Gabadhii ahayd raxmo yar sarkaalad yareed ee nimanka SNM-ta halkaa dhuunta qabatay ee calanka buluugga ah mataqaanaa magaalaas anad ku xardhaday nag kaga dhigtay. Meel kastoo calanka mataqaana ku qornaa SNM-ta intay ka baabi'isay iyay ku qortay calanka buluuggaha iyo kii mataqaanaa SSC. Gabadhaasi muuqaalkeeda waa midkaas isagana aad arkaysaan iyadoo salaan sharaf u saarayso Saciid Cabdullaahi Dani. Muuqaalkaasi waxa uu noqday muuqaalka ugu hadalhaynta badan habeenimadan caawa ah baraha bulshada. Aad baa loola yaabay gabadhaasi iyadoo ardayada oo inta badan wariye ah yaan ogeyn oo hadalkar ah, kadibna ay nimankii SNM-ta ay dhibaateeyeen oo haddii dadkeedii iyo dhulkeedii kusoo duuleen ka horeysatay. Dadka ugu horreeyey halganka galay bay ka mid ahayd. Salaan sharaf bay mataqaana maanta ay ka qaadatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Bal aan u soo noqonno maanta iyo wixii ka dhacay magaalada Sacalood. Saraakiishii hogaaminaysay ee jamaahiirta dhanka SSC intoodii badan maanta galabta ayay wada hadleen, waxayna ka hadleen guulaha ay gaareen ilaa iyo 36 jeer miya weerar soo qaaday maamulka SNM-ta. Waa tani markii dagaalka u bilowday. Intii waa laga guulaystay, hal maalin oo ay guul ay gaareen lama soo sheegin. Meydkooda tablo kala qaaday la waayay. Saaka keliya intaasoo jeer bay weerarka ay soo qaadeen, weerar iyo rogaal celis iyo mataqaanaa dhabar jibin ka sameeyay si kasta kari waayay. Ilaa ninkii doola lahaa ee qaraabada dhow ahaayeen Muuse Biixi ee dadkiisa caawada ooyayaan ee maalin dhow uu dallacsiinayay ee uu lahaa guul mataqaana soo hooyay caawa hooyday. Meel u dambeyso Ilaahay baa garanayo, daalim buu ahaa, dad mataqaana dulminayay, ilmo yareer buu leynayay, caruur mataqaana ayuu dulminayay. Ninkaasi waa ku daayay dhibkiisii wuxuu ahaaba laga farxalay. Saraakiil yar yare oo waxaa jiray iyagana soo danjiro iyo ka yar yar oo ilaa iyo 9 gaaray iyagana maanta waa naf waayeen. Bal baraha ay ku xiriiraan nimanka SNM-ta bal fiiriya gala waxa sargaal yare ay soo dhigayaan iyo baroorta ka dhacaysa iyo ohinta waad yaabaysaa. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka jabka soo gaaray maanta inuusan yarayn oo jab aad u weyn oo la xaad leh inuu soo gaaray. Kaahin wuu soo dhibayaa oo wuxuu doonayaa in uu dagaalka weji kale u sameeyo, balse Nuux Taane ka soo horreeyey oo ciidan uu ku sheegay 2000 ay yihiin hordhaca keensaday waa la leefay mirka mahari. Maanta waxay arkayseen uraaladii soo socday qaarkood iyagoo dib inta u noqdeen meydka iyo dhaawaca sii daldalaya. Ambalaas ordi gaariga booliska sii ordaya dhaawaca wado caynaba geeya caynaba geeya caynaba geeya oo geeya oo geeya oo geeya kala carare. Tabay u kala qaadan bay laayihiin. Waayo hore baan u sheegnay qofkan markii uu yahay daalin wax dulminayo ciidda ka hiilinayso, Ilaahay baa ka hiilinayo, nimankan la dulminayo malaa'igta u hiilinaysa, madaafiicda SSC ay tuurayso malaa'igta intay qaadeen toos bay u dhex geynaysa goobta jacadaha ay ku jiraan. Waa la wadaa, wax la wada wey.
halka kuwoodana markay soo tuuraan ee iska noqonayaan mataanay dambas iska baaba'ayaan. ilaahay dad wax kuma yeelin, dhaawacooda tab loo kala qaadaa la yahay. kuwa isuu dhiibay maxaabiistii hadda la hayay saraakiisha ay noo sheegeen inay hayaan, iyagana mataana warkooda ha sheegin, way tuuran yihiin, bakin bay nagu jiraan, waa la soo bandhigi doonaa xilligeeda marka la gaaro. garaadadu shaqo fiican bay maalmahan mataqaana yay hayeen, kuwaabay wadeen dadka shacabka ee reer miyiga iyo dadka magaalada meel walbaba waxay u sheegeen in jihaadka uu soconayo, in laga qayb qaato. iyadoo maanta ay ahayd maalin carafa oo dadka dhan la sooman yahay, ilaahay la caabudayo, oo re-ssc ay ilaahay wada intay caabudayaan ay sooman yihiin, iyo weerar mataqaana soo bilaabeen nimankii aad garanayseen ee gaalada mataqaana u xaglin jiray, ee gaalada dab urti jiray, ee gaalada jeclaa, waxayna doonayaan berri oo ciid ah iyadana oo la ciidaysanayo inay haddana duqeymo ay soo bilaabaan. laakiin ssc way ka taxadirtay, wayna yaqaanaan qaabka mataqaana ciidda loo tukado, iyagoo mataqaana ay tukan doono salaadii mataqaana uu nabigeena sal ala slam uu nafaray ee ahayd salaada dagaalka salaatulxarbi, waa la garanayaa taasay tukanayaan, wayna iskiin difaacayaan, guul bayna gaarayaan. jabkii maanta gaaray ma ilaaha in mataqaana berri ee esrnta dagaal dambe ee soo qaadi karto, isku day uu dhici karaa, laakiin maanta mataqaana waa laga laysaday, meel fiican bay mataqaana xaaladdu yay maraysaa. musabiixi waxaa hadda uu joogaa war hal mar oo keliya ee ilaahda la siiya, war mid iyaga ka mida oo ii diirna xamaan la ahay buu leeyahay oon la hadlo. kowda luuliya soo socoto laascaanood baa lagu qabanayaa, calankii buluugaha meel kasta lagu xardhay, calankii ka nixiyey ee mataqaana wadnaha qabtay muuse biixi iyo ehelkiisii yaa meeshaa mataqaana lagu xardhay, halkaasaana lagu qabanayaa. waa calankii gobonimada re-ssc ee usoo dhammaadeen, awoyadu usoo dhinteen, ee mataqaana ay usoo gudgaleen weeye, iyagaa iskale calankaas buluugga. saas daraaddeed halkaasi waxaa ka imaan doona marka in guulaha waaweyn ee hadda la helayo inay socon doonaan. wixii akhbaar ah ee kasoo kordha ee arrimahaas insha allah halka maan kula wadaagi doonaa, annagoo weliba daqiiqad daqiiqad saacad saacad. maanta waa arkaysteen dagaalka intuu usocday ilaa 4 jeer baan mataqaana life aan soo galay oo aan kaga warbixiyey. 1, markii dagaalku bilaabanayay; 2, markii urusi ay soo wadeen ciidanka ay soo wateen; 3, markii guudooyinka mataqaana ay kala hayaameen; 4, markii mataqaana dhaawacyada lasoo bandhigay iyo meydadkooda; 5, oo hadda mataqaana ku saabsan meesha u dambeysay saldhigyada laga qabsaday oo hadda aan idin tusay, iyadana yan lifekaasi aan soo galnay, waana wadi doonaa kana harimeyna insha allah isnaanta inta ay dhulka ssc iyagana ay joogaan. ssc dhulkiina insha allah wuu xoroobaya, waa maalin ciida, ilaahay mataqaana barya idinkana, annaguna insha allah waa idin soo baryanaa, waana xoroobi doontaan. ma mahadsantihiin.